dhowaan sida aad ka waraysaan badda wadayaal waxaa heshiis saddex geesood aa kala siixday dhinacyada somaliland etoobiya iyo weliba shirkadda d b world ee laga leeyahay imaaraadka carabta heshiiskani oo dekedda berbera ah ayaa waxaa arrintani ka falceliyey guud ahaan bulshada soomaaliyeed oo si weyn u hadalhayey stuudiya waxaa igula sugan siyaasiga jaamac xasan khaliif oo ka mid ah siyaasiyiinta soomaaliyeed waxaan wax ka weydiin doonaa aragtiisa ku aadan sida uu arko heshiiskani dowladda soomaaliyana ay ka falcelisay mowqifkeedana ay caddaysay marka hore kusoo dhowo t v-ga somali cable waxaad ka mid tahay siyaasiyiinta soomaaliyeed dabcan heshiiskan sida weyn loo hadalhayo oo dowladda soomaaliyana ay ka hor timid aragtidaada marka hore ka waran bal sidoo kula muuqdaa bismillah alxamdu lilah wasalaatu wasalaam ala rasuulilah sal allahu alayi wasalam aad iyo aad baad umaadsan tahay waana idin mahadnaqayaa fursadan qaaliga ugu horreyn in badanna waanu ka hadalnay ummadda soomaaliyeedna meel kastoo ay joogto waxay qabaan bay ka sheegeen arrinta tan mar walba soo noqnoqonaysa ee imaaraadku dhaqanka imaaraadka ka muuqda ee soomaaliya ay kula dhex jiraan ama dekedda berbera ha ahaato ama tabooshasa ha ahaato ama ciidamada maafiyada ee waddanka jooga ee tababarayaan ha ahaato in badan baa laga hadlay shacabka soomaaliyeedna maanta waa ka dirigsan yihiin si wanaag arrintaa aniguna waxaan anoo ka faa'iidaysanaya waqtiga mar walbana ku qanacsan inaan ummadda soomaaliyeed u gudbino dhibaatooyinka haysta iyo meelaha ay kaga imaanayaan anigoo ixtiraam badan u haya wadajirkooda jecella in loo digo ummaddan marka arrintaasi waa arrin aan dhaleecaynayno hadda arrin cusub baa soo kordhay oo ah heshiiskii waa soo dhaafan imaaraadku ay ka wadeen soomaaliya dadka soomaaliyeed dhibaatada ku habsatay iyagoo ka faa'iidaysanaya shilimaan intay u tuuraan maamullo horjoogayaal jooga shacabka soomaaliyeed resourskoodii iyo dawaxoodii la qaato waad ogtahay dekedda boorso waxa ka dhacay in ay xitaa u diideen in ay maraakiibta qaarkood deked yimaadaan oo shacabku ay ka jawaabeen oo deked dabiici iyo caalami ay dhiseen si ay u badbaadiyaan waad la socotaa marka imaaraadku way soo dhaafeen heshiiskii ay gobolada la gelayeen waxay marayaan inay yidhaahdaan oo maanta ku dhiiradaan intay soo fadhiistaan shashadaha caalamiga dowlad soomaaliyeed waqooyi lug kuma leh dekedda berberana kama hadli karaan inay yidhaahdaan waxaan runtii waa dhaleecaynayaa waxaan rabaa inaan u sheego imaaraadka anigoo shaksi soomaaliyeed ah kuna hadlaya magaca ummadda soomaaliyeed cid ii idmatay ma jirto lakiin waan ku hadli karaa inaan dhaleecayno imaaraadkana u sheegno soomaalida inay la dagaalami karin soomaalidu dad isku filan weeye laguma qiimeyn karo xaaladii ku sugan laguma qiimeyn karo waxaan na qabaa imaaraadku inay arrinta tan iyagu qiimaheeda bixin doonaan oo ay aada ugu daran tahay waa dhaleecaynaa waxay marayaan inay yidhaahdaan dowladda soomaaliya kama hadli karto waxay marayaan inay yidhahdaan ethoobiya oo aanu ognahay oo markhaatimadoon ah inay imaaraadku bixiyaan dacmiga iyo hubka ummadda soomaliya etoobiyaan ku laayaan ku qaybqaybiyaan ay bixiyaan inay maanta yidhahdaan dekedda soomaaliya ay ku leeyihiin lug oo qeyb bay leeyihiin soomaalila kama hadli karto waxaan leeyahay waa qaldan yihiin dowladda soomaaliyeedna waxaan faraynaa inay ku dhiiradaan anigoo soo dhaweynaya oo ammaanaya ra-iisul wasaaruhu oraahdii iyo statementkii uu ka jeediyey press releaskii uu ka jeediyey maalinta dhowto arrinta shirka lagu qabtay dubai ee uu joogay isagoo dubai jooga ay qabteen ixtiraam xumo daraaddeed yaanu ka soo qaadayaa imaaraadku inay sameeyeen marka taana waa taageeraynaa haddana waxaan faraynaa inay ka jawaabaan oo jawaab dowladnimaa ka bixiyaan arrintaas oo maxaa ka mid a waxaa ka mid a dowladda imaaraadka 300 oo qof weeye babulashankoodu matay badan yihiin wixii kale la jawaabay meesha hadday ku guulaysteen inay imaaraadku noqdaan meel center ganacsi caalamka ku guulaysteen intaasaa ku filan wixii intaa dhaafsan waa jabkooda weeye waa tahay waan aragnay heshiiska dabcan iyo qaabka u dhacay iyo saamiyada sida loo kala qaybsaday dowladda soomaaliya waa ay ka hadashay ra-iisul wasaaraha ayaa hadlay mowqifka dowladdana dabcan waa u sheegay mowqif nuucee ah ayay dowladda imaaraadka ka qaadan karta ayay kula tahay kama hor dhacayo laakiin way badan tahay dowladnimada wax lagu ilaaliyo badan baa jira waddankani waddan madax bannaan weeye waddan imaaraad geena maaha cid kalena ma geyi karto innagaa isgeyisiinay oo
hal guran gujeynayno oo aan dhaqankii dowladnimada garanaynin oo islaynoo ceebowney. Ummadda Soomaaliyeed waa ummad dhaqan leh, waa ummad fiican, waa ummad u baahan hoggaan iyo in wax la tusaaleeyo. Marka dowladdu waxay ka qaadan kartaa go'aamo fara badan. Waxaa ugu horreeya dowladda meelka la fariistaan oo intay madaxdu joojiso socdaalka faraha badan ay ka soo saaraan go'aan midaysan dhaqanka Imaaraadka oo baarlamaanku ka jawaabo oo ka hadlo oo madaxweynuhu statement soo saaro la yaqaano oo dowladda Soomaaliya oo socota ka jawaabaan. Waxa weeyaan waxay maraysaa meel aad u adag bay maanta maraysaa. Imaaraadkuna waa barereen. Waxaan rabaa inaan intaa ku daro, Imaaraadku waxaan maqli jiray shimbir duqdul badan afle waxba gashaa. In badan bay Imaaraadku Soomaaliya arrimaha faraha kula jireen. Soomaaliyana waxaa lagu yaqaanaa ciddii soo faragashata inay si qaldan oo ceeb oo qaawan uga tagto iyagoo ceebaysan awood kasta alaadeed. Waa la yaqaanaa Soomaalidu ama ha ku jireen dagaal sokeeye ama ha ku jireen dagaal ay ku dagaalamayaan xornimadoodii. Ummad la yaqaano meel degan weeye, waa ummad wanaag badan leh. Wanaagooda Ilaahay waxaan ka baryaynaa in Ilaahay istuso oo isu yimaadaan oo qabkoodii iyo sharaftoodii mideeyaan. Haddii intaa la helo waa la helaya. Maanta Soomaalida baraarug badan baa jira. Dowladda Soomaaliya waa dhiirran kartaa, laakiin waxaan rabanaa dowladda Soomaaliya dhiirato oo go'aan qaadato kama dambaysa. Wadamada faragelinta ku haya siyaasadda Soomaaliya markaan u nimaano, dabcan Imaaraadka keliya ma ahan, Itoobiya oo kale ayaa ku jirta. Itoobiya saamin qaybsiga heshiiska dekedda Berbera qayb ayay ku leedahay. 19% ayaa laga siiyey. Ciidamadeedu gudihii dalka waa ay joogaan. Maamul goboleedyada qaar waa ay la falgelaysaa. Siyaasadda Soomaaliya saameyn badan ay ku leedahay. Waxay rabtaa wax walba oo Soomaaliya mashaariic ah ay gelayso in iyada la soo marsiiyo. Ka waran laftirkeeda Itoobiya, sidee u aragtaa faragelinta ay ku hayso Soomaaliya? Maxayse kula muuqataa? Oo Soomaada u bandhigto oo dadka Soomaada qabkoodii muujisadu daagaraba. An marka waxaan qabaa waxa weeye, cid maanta Soomaalida ka xoog badan oo maamul goboleed ni madax u ahiye ma jirto. Shacabka Soomaalida diyaar weeye, waa baraarugsan yihiin. Dowladda ma lagaa inay go'aan qaadato ku dhirato. Waxaan qabaa inay ceebaysan yihiin cidalla ciddii. Anigu waxaan odhan karaa siyaasi maaha, nin daneed, qof daneed dan doonaya oo aan Soomaaliya qabkeeda aqoonin oo ku soo barbaarin oo sharaf Soomaalida weligii arag oo la yidhi waxaa tahay siyaasi baa tahay oo dan gaara ku cabiraya siyaasadda. Siyaasaddu dan gaara maaha. Siyaasaddu waxa weeyaan waa waddo la maro, waa waxqabad, waa toosin dad la toosiyo, waa services iyo wax la qabto. Qof la gato siyaasiya caalamka ma jiro, waa ceeb. Marka arrintaas anigu waxaan ogahay siyaasiin maahe, waa qawlaysato aan ku dhex fashilmay shacabka Soomaaliyeed. Haddii la isu yimaadana aan waxba ka noqon shacabka ka noqonaynin. Dowladdan muddo kooban ayay jirtaa dabcan, oo sanad iyo maalmo ah madaxweyne Farmaajuhu hogaamiyo. Siyaasadeeda arrimaha dibadda marka aad fiiriso, go'aamo badan oo masiiri ah iyo marxalado adag oo kala duwan oo arrimaha dibadda ayay dowladdu soo wajahday. Sidee u aragtaa dhaqankeeda arrimaha dibadda? Ma daciif baa? Ma kula adag tahay? Maxaa kaaga baxay? Waxaan rabaa inaan ummadda Soomaaliya la wadaago. Dowladda madaxda waan aqaanaa, in badanna waan arkay. Waxaan qabaa oo rabaa inaan dadka u sheego Soomaaliyeed, nimankaad soo wax badan bay kaga duwayeen kuwii hore. Runtii marka laga hadlo, waxay kaga duwan yihiin. Go'aamo masiiri oo fiican bay qaateen oo badan bay qaateen. Shacabka Soomaalida waa la haystaa. Way jiraan ku filnaansho la'aan badan baa muuqata, iyagana ka muuqata awal la jiri jirtay. Laakiin waxaan is leeyahay, hadda haddii shacabka Soomaalida taageero, iyaguna ay go'aamo masiiri oo weyn qaataan, in shacabkuna sidooda u taageerayo oo taageeradoodu ay soconayso. Go'aamada masiiriga waxaa ka mid a qaraad bay galeen cad oo la yaqaano oo wataniyadda ku xun oo uu ka mid yahay qalbi dhagax. Waa laga jawaabay baarlamaanka Soomaaliyeed, baa ka jawaabay alxamdulillah, waana mahadsan yihiin. Ummadda Soomaalidna waa ka hadashay waxyaabaha ay qaateen go'aanka masiiriga. Waxaa ka mid a dowladaha carabta dagaalkoodii waxay ka qaateen arrin dhexaad oo wanaagsan, sharaf bayna ku yeesheen. Xoogaa dhaqdhaqaaqooda dambe inay wiiqmaan oo Soomaalida cadaadinaysa kuraasta ku haysata inay u jilcaan lagama rabo. Waxaa laga rabaa inay kuraasta kuwa ku haystana la dhiilgareeyaan, la dhaqmaan cadowga shisheeyaha, la dhaqmaan. Laakiin cadowga shisheeyaha uma saamaxaysa inay guryahooda galaan. Cadaadda Soomaaliya ka yimi madaxdan ka hadlaya. Madaxda waxaa laga rabaa go'aan ay qaataan. Runtii waa ka duwan yihiin wax badan oo ay ku qadayihiinna waa jiraan. Waan isleeyahay, anigu aaminsanahay weli kumay dhaqaaqin. Gobol dowladda iyo institutionada ay dooranayaan sida loo dhaqmayo wax badan baa ka qaldan. Dad aan kaafi u ahayn oo badan baa shaqaynaya oo ku filayn awaamiirta. Waxaa la rabaa hay-adaha dowliga inay shaqaynayaan, amniga inuu shaqaynayo, madaxweynaha barnaamijka iyo golaha baarlamaanka, golaha wasiirka ma shaqayn karaan. Laakiin qof walba
hay-adihii qaranku inay shaqeynayaan baa la rabaa. Waxyaabaha hadda aan shaqeynayna ceebta waxaa ka mid ah wixii inaga maqnaaya gurigii guud ee inaga maqnaaya hekelka waa bannaan yahay, weli waa dadaloola. Dhexdiisaan ku dagaalamaynaa qabiil iyo power sharing iyo waxaan loo baahnayn iyo gender issue iyo waxaa weeyaan inequality, waxyaabahaas lagu dagaalamaya. Waxyaabahaas waxay imaan doonaan marka Soomaaliya xor noqoto, aynu go'aamada masiiriga ee dowladnimada midnimada ka mid tahay, ee ay ka mid tahay dakhliyad dhaqaalaha waddankeenu ka mid yahay, dhaqaaluhu ka mid yahay, ee ay ka mid tahay dib u xoojinta iyo soo nooleynta shacabkii Soomaaliya qaxay la soo celiyo, waxaasaa la rabaa. Laakiin amniga laga shaqeeyo marka hay-adihii dowligu ma shaqeynayaan badidoodu. Xafiiskaasta waa burbursan yahay, awood xumana maaha, waxaan isleeba karta xumo dadmarka muddada ay meesha joogaan way koobantaa Soomaa. Wax badan baa la qaban lahaa, laakiin waa dadaalayaan baan qabaa. Qaladaad badanna waa ka muuqdaa, sax badan oo aan ku hor laga aqoonna way ka muuqataa oo ay sameeyeen. Weli ma ay sameynin sidii xashiiq sameeyeen intuu jigjigatiga jigjiga wadda Soomaaliya la haysta wey yidhaahdo wixii nolosha ka qalad bay ahaa madaxweyne Soomaaliya buu ahaa nasiib darro. Ma ay sameynin weli arrintan. Imaaraadkaad moodaa xoogaa inay shacabka u caddayn. Madaxweynuhu waa tegey, ra-iisul wasaaruhu waa tegey, waxaa la rabaa inay u caddeeyaan mowqifkooda sida barnaamijkoodse uu sheegay maantadooda u qabtay war ka qabtay. Madaxweynuhu hadlo, dowladdu hadasho, baarlamaanku hadlo, oo la yidhaahdo waa taabu wax lama taaban karo. Imaaraadkuna inay ma geeyaan. Anigu waxaan rabaa inaan waxaweye iyagaa trouble iyo mashaakil ku jira Imaaraadka. Hadda waxaa lagu eedeynayaa inay ka qayb qaateen faragelin waddanka weyne Maraykan doorashadiisi 2017 lagu haya oo lagu eedeeyey Imaaraadka. Hadda waa gacan gob. Waxaa nasiib wanaaga cidda la ciddii Soomaaliya faragelisay. arrintoodu hadda inay gaaro tahayna waa fargobad oo cadow kala haysta. Ugu dambeyn, siyaasiyiinta Soomaaliyeed waxa loogu mashquulka badan yahay waa siyaasadda dabcan dalka. Siyaasiyiintana waa kuwa mar walba siyaasadda ku mashquulsan, adigu siyaasa ayaa tahay, siyaasadda dalkana waa qayb ayaa ka tahay, dabcan waa la socotaa. Ma mucaarad ayaa tahay mise muxaafad, halkee lagugu tiriya? Anigu siyaasi magac maaha, taytalla maaha. waxa hadda igu guwabinaya inaan wax ku helna maaha waa runtii jaacas qalibaaliya ummadda Soomaaliyeed baa ka mid ah, shaqo Soomaaliyeed baan ahay, dabc waa meeshiisa. Aniga waxaan ballan qaadayaa mar walba ummadda Soomaaliyeed qofkii dhibaato u geysteen inaan aqaano qofku yahay, wixii igaga aadanna aan ka qabto, ciddii wanaag u samaysana aan ixtiraamo taageero, oo sheega waxay qabteen waxay qaldeenna sheego. Intaasaa ballan igu ah, ilaahayna aan kula ballamayn shacabka Soomaaliyeed aan ballan uga qaaday. cid haddaan xero ugu jiraa ma jirto, cidaan mucaaradku ay ma jirto. Dowladda Soomaaliyeed hadday toosnaatana waa taageeraya, hadday leexatana waa toosinaynaa. Waddankan annaga iskale shacabka Soomaaliyeed baa leh. Intaasaan rabaa inaan kusoo gebagabeeyo. Muxaafid iyo mucaarad baa Soomaalidu intooda wax ku miisaantaa. Anigu waxaan qabaa in aynu innaga oo Soomaaliya waddankan naga dhexeeya oon leenahay si xun baa loo haanadinaya, loo lisayaa wixii naga dhexeeyey. Dad aan geyin baana lisayaa oo geyey shacabka Soomaaliyeedna inay arkaan baa la rabaa. Fargelin qaawan baa inagu socota oo ceeb ah oo runtii loo jilcay oo dadka baarlamaanka ku jira qaarkood iyo golaha wasiirada u jilceen. Marka waxaan rabaa oon dowladda la faraya waxa weeye dad loo qaatay inuu caalamka fiiqaana oo isu kalsoon oo wixii ku dhacay ee loola yimaado shacabka Soomaaliyeed ee dowladda la wadaaga yaa la rabaa inay shaqeeyaan. Shaqana maaha siyaasad, shaqa maaha, shaqa maaha. Waa qof soo shaqaystay oo isku filan oo kalsooni qaba oo dadkan ummadana mawda u dhisaya ama waxa ay hay wax qab u shaqeynaya way kaasaa siyaasada. Laakiin siyaasadu tahay talamaaha qofka wax kuma kordhiso. Aad iyo aad baa masada.